anti waan u xisaalay dhammaan tii baxyarta wadanka daawanaysa ku soo dhawaada warka caalamka oo idin ka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm qodobada daawadeel warkaan idin ku hayna ayaa waxa kamida madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfuray adeega cusub ee dahab oo ay soo bandhigtay shirkadda weyn ee caalamiga ah ee Dahab Shiil Group. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland waxa uu ka hadlay dariiqooyinka loo maraya aqoonsi buuxa oo beesha caalamka ay ka hesho Soomaaliland. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah xukuumadda dalka Israa'iil oo shaaca ka qaaday inay weerarro military ay ku qaadayso dalalka Lebanon iyo waddanka Suuriya. intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona haatana isagii oo fidsan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfuray adeeg cusub ee dahab oo ah adeeg cusub oo habka mobaylka la isugu diri doono lacagayowga taas oo ay soo kordhisay shirkadda weyn ee caalamiga ee Dahab Shiil warbixin murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan munaasabadda la soo weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka shirkadaasi ababa shirkadaha Dahab Shiil Group culimaaluddiin aqoonyahano iyo wakiillo weliba ka socda ganacsatada dalka munaasabadaasi waxaa ugu horreyn in ka hadlay maareeyaha shirkadda Dahab Shiil Cabdiraxmaan Cali Cabdi isagoo tafaasiil ka bixiyay dadaalada ay shirkaddu ugu jirto sidii wax badan ay uga horumari lahayd dhinacyada adeegyada kala duwan ee ay mustabaca u hayso mashruucan ee dahab waa sistam casri ah oo u fududeynaya bulshada inay isaga gudbiso lacagta ha ahaato gudaha ha ahaato dibadda dhinac kastaba ha ahaatee geesta kale siciid maxamed siciid ducaale oo isagu ku hadlay afka gudoomiyaha shirkadaasi Dahab Shiil ayaa waxa uu tilmaamay in adeegani uu yahay mid door weyn ka qaadan doona fududeyn doona xawlada lacagaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Dahab Shiil ay markaasi isu gudbinayaan inkastoo aan dad faqiira nahay haddana waxaynu kuwi jirnaa xagga tiknoolojiyadda dalalka adduunka ugu horreeya adab garaya maanta waxaan ka hadlaynaa 4G dalalka xumay dartii afraad ee afrika fuliyabaynahay 4G mobile payment waa meesha loo socdo mobile paymentku waxaa mobileku qura ma saameyn doona xawaaladda wuxuu saameyn doonaa caafimaadka waxbarashada iyo fiilal badan waana disruptive technology marka haddaan nahay Dahab Shiil Group ahmiyaddeeda waanu aragnaa waana adab garaynaa to the maximum agaasimaha adeega ee dahab ee shirkadaha Dahab Shiil Group Mr. Fuad ayaa isaguna waxa uu ka waramay qaababka uu u shaqeyn doono adeegaasi cusub ee ay soo kordhisay Dahab Shiil Group ee loo yaqaano ee dahab ee loogu talagalay in la isugu gudbiyo amba ay macaamiisha isugu gudbiso lacagaha kala duwan ee ay isu dirayaan dhinaca mobilada adeega ee dahab shirkaddu waxay ka bilowday Soomaaliland dabayaaqadii sanadkii 2014-kii iyadoo maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Soomaaliland la wiyacdo ilaa lasacrado muddada kooban ee adeegu shaqaynayay ee ka horreysay furitaankiisa waxay isdiiwaan geliyay
oo adeega maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aad uga badan qiyaastii aanu filaynay. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo duulista iyo hawada mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaale iyo mudane Maxamuud Xaash Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen waxa ay kaga warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin in sharaa'iga kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hawlgala ay marba marka kaga dambaysa u koriyaan, taasi oo qayb ka ah yiraahdeen horumarka Soomaaliland ku tallaabsanayso. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo guraaday oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sariici, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinka noocan ah ay yihiin kuwo wax badan ku soo kordhinaya dalka, isla markaasina waxa uu mahadnaqay ammaanba u soo jeediyey shirkadaha kala duwan ee dalka Soomaaliland ka hawlgala, isagoo tilmaamay in dadaalladaasi ay dhinaca kalena qayb ka yihiin horumarka dalkani uu ku tallaabsanayo. Loola baahan yahay in iskaashi laga sameeyo sidii marba marka ka dambaysa horumar la taaban karo ay Soomaaliland u higsan lahayd, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ummad waxaan nahay dhismaysa dal curdina oo higsanaya inuu qaramada caalamka ka mid noqdo. Taasi waxay u baahan tahay gacmaha oo iswada qabsanno, dowladda oo dadaalkeeda wada, shacabkeeda oo dadaalkeeda wada, dibadda gudaha jooga cid kasta oo inaga mid ah oo wax wanaagsan qabataa waxay wax ku taraysaa magaceena oo meel gaara. Taasina waa taa inuu wada halgabaneen magaca Soomaaliland inuu caalamka ka muuqdo oo uu ka soo dhex baxo oo qaar u kala isku yimanayo fagaareysha caalamka la isku yimanayo ee marka isgaarsiin laga hadlayo tahay, marka mobile banking ay tahay, marka ay tahay maaragtay waxyaabahaas lagu tartamay adduunyada, muuqaalkaasi wuxuu keenayaa in dalka Soomaaliland dal jira oo horumarkiisa iyo waxqabashadiisa waxa la qarin karo yahay baamishka muuqanaysa. Saa darteed shirkadda Abshiil aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa adeegyada ummadda u hayso iyo horumarka dalka ay ka wado iyo maalgelinta faraha badan leh ee ay dalka gelisay runtii, oo ah in lagu ixtiraamo, laguna sharifo, laguna karaamayo. Saa la sheegay waxba ninkaanan walaalki karaamayn, karaamada cidda kale u karaamayn ee qiimo badan ma samaynayso. Ka Soomaaliland waxaanu diyaar u nahay dowlad ahaan in cid kasta oo muwaadin oo dalkan wax ku soo kordhaysa ama maalgelin samaysa in la shaqeyno oo soo dhaweyno ciddii kale maarata ay ajaanibana, sidaas legbaalmad walba ugu heeganahay inay soo dhaweyno maalgashayaasha caalamka oo shuruucdu diyaarino oo saaxaddii iyo maarata meesha ku maartay maalgashan lahayeen. Gabagabadii ayaa geesta kale waxa uu madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sariici xariga ka jaray dhisme cusub oo u gaara adeegaasi iyo dahab oo ay shirkadda dahabshiidi ka hirgelisay bartamaha caasimadda Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland waxa uu ka hadlay dariiqooyinka loo marayo aqoonsiga Soomaaliland iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee ku jira Soomaaliland. Warbixin muuqata ku saabsanna waxa uu dhacday sidan. Dr. Saad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay telefishinka qaranka, ayaa waxa uu tilmaamay fursadaha iyo jidadka loo mari karo ictiraaf raadinta Soomaaliland iyo tallaabooyinkii Soomaaliland ay hore u soo qaaday. Waxaana uu yidhi, anu waxaan qabay ictiraafka Soomaaliland inuu ninkii nagu xidhan yahay awal qabla kulli shay, horta innaka haddee loo baahan yahay inaynu u dhaqanno sidii qaran, waynu muujinno nidaamka dowladeed iyo ku dhaqanka maxaan ihahday xeerarka iyo sharciyada caalamka. Alxamdulilaahi runtii tallaabooyin badan baynu sameynay oo taa ka jawaabaya shan doorashaynu galay xagga dimuqraadiyadda, nabaddii baynu sugnay aniga alxamdulilaah. Waxa loo baahan yahay in la adkeeyo midnimada, in la adkeeyo hadda doorashooyin baynu kusoo socdaa. Waxaanu u baahanay runtii doorashooyinka si wanaagsan oo habsamiyo qurux badan inay noogu dhacaan, haddii taasi noo suurto gasho wax badan bay ka taraysaa runtii ictiraafka waddankeena. Tadabada waxaanu u baahanay runtii in dadaal badan laga garo, laakiin waxaanu u baahan arkay in dadaal intaa ka badan kasii galo oo qadiyadeena usoo bandhigno caalamka. Innaka iyo Soomaaliya waxaanu ahay laba waddan oo kala gooniya, kala taariikha,
وعقلاء وسير كسوتشي دي تلوين كسابسن سيدي سومالي لان خيرات كيغا وغفا ايدي سن لهايد استلام مركان شعب يا حكومة باللوحو تشين لها لصوب حيتان كخيرات كدالكا يا سيدي لو استعمالي لها ايويري عنتظا وضانيقا دكتور سعد علي شيرو عرما كهالا يانا وحويري مركا وحنو بهاني عليس كورتين نصار سيدي انو حصو صاري لها ان ببيرها كصوبح ان بباتها كصوبح ان بوشيد باها كصوبح لكن سيدنا كوحن لنا نص صار لهم بين وبها نفرتين فرق دين القبان دت كنا مع القبان كامانت انت بدن وحي يغانا جنعسي جنعسي بكبر بارا جنعسي بوحكا هلان الك لو مفر بعد مدة ان بقى قون كلو مالها مالها كلا وحصو صارك بكرنت وحلو باي بلادين انو تس قيبنو ونوبها ان جنعسي لكن اسلام مركان ان انو مالك شنو وحصو صارك waxaan ku dhiirigelinayaa waxaan ku boorinayaa ganacsatada inay maalgashay ku sameeyaan xagga beeraha xagga xoolaha xagga kaluunka xagga warshadaha jacayl leh runtii in toddobaadkiiba maalin ama laba maalmo hadii aan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan wax kale bacun wixii waddankeena kasoo baxa mooyeen wararka kale daawadayaal aanu idin haynana waxa kamid ah ciyaar kubadda cagta ayaa galabta ku dhexmartay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa labada kooxood ee kala ah kooxda Geysaha ee metelisay gobolka Maroodi Jeex iyo kooxda Dayax oo ka socotay gobolka Sool ciyaartan ay labada kooxood ay wada ciyaareen oo ahayd mid aad u xiiso badan isla markaana soo jiidatay raalina gelisay dadkii daawashadeeda ka soo qayb galay ayaa akhirkii guushu laba gool iyo waxba waxay ku raacday kooxdii metelisay gobolka Maroodi Jeex Samsam Cabdi Aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo iyadu koobkan soo qaban qaabisay oo markii ay ciyaartaasi dhamaatay hadashay ayaa u hambalyeysay labada kooxood ee ciyaarta quruxda badan soo bandhigay sheegtay inay dhiri gelinayso labadaasi kooxood isla markaana u mahadnaqday cidii gacan ka geysatay ee qabashada ciyaartaasi aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartan ay magaalada madaxda Maroodi Jeex ku ciyaarayaan ee Hargeysa garoonka Xawaadle ay ku ciyaarayaan labadan tiim ee midna Maroodi Jeex yahay midna Laas Caanood waxaan leeyahay labadiina kooxood ba hambalyo ciyaar fiican aad baan idiin soo dhaweynaynaa waan idinla daawanaynaa waxaan u jecelnahay kiini guuleystiyo kii kalaba inaan labadanaba aanu casuuloon si wanaagsan u soo dhaweyno waxaan leeyahay hambalyo waanan u ducaynaynaa caawinaana casho u samaynaya labada kooxba xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa sheegay inay farxad gelinayso inuu daawashada ciyaartan dhexmareysa labada kooxood ee ka kala socda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Sool uu ka soo qayb galo maalinka kooxda ka socotay gobolka Sool oo isna halkaasii ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan sheegana inaanay noqon doonin markii ugu horeysay ee soo booqdan caasimadda balse ay marar kale oo dambe ay soo noqon doonaan aan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ega baabna anaguna hadaan waan xawaadlanahay lixdalaatanka juun sidaad maanta nagu soo diyaar garowdeen anaguna heegan baan haysaa heegan maniin gabagabadiina waxay halkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ay koobkii ku guddoonsiisay kooxdii ay guushu raacday ee Geysa Caare wararka kale aan idin ka hayno gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saliban Ciise Axmed Xaqle Toosi oo ay ku weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha waaxidada wasaaradda caafimaadka iyo isuduwayaasha gobolada caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ari Cadeeye wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saliban Ciise Axmed Xaqle Toosi oo ay ku soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ari Cadeeye ayaa waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaanka Ari Cadeeye ay hadallo mahadnaq iyo soo dhaweyn isugu jira uga soo jeediyeen sagaal wasiir oo ka horreeyay mudane hadda ka hor markii aad timid dhagax dhigaysay waxaanu ku nidhi MCH-ka kan sagaal wasiir baa dhagax dhigay waxaad noqon doontaa ama kii tubnaad baad noqon doontaa ama waxaad noqon doontaa kii insha Allah loo aayo waxqabadkiisa
maanta hambalyo waxaanu kale nahay wax qabadkiisu uu noo muuqdaa wax yar baan oo gaarsan way ku horeen soo mar jiray kuwi hore la soo martay NGO yada soo qaadan jiray hadda waxyaabo fara badan baan ku dareesana waxaanu ka dareesana waxa weey in ay ama wasiirku ku kacsan yihiin ama cid kale ku kacsanade qofku wax qabad walu kacaya adigana waxaan leenahay calanka ha jiro ha jiro 100kiiba 100 calanka ha jiro deegaanka aad cadeeyo waa deegaankaagi laf dhabar taar cadeey aad noqotay awalna waa hadal ku dareemayna maanta ku soo dhawaban ku leenahay iyadoo laf dhabar taadiya wasiir waxaanu ka warqabnaa ama dawladda Soomaaliland baa u sheegay ama umadda baa u sheegay xaqla toosiyeen yahay wasiirki umadda caafimaadka ugu dadaal oo daawooyinka lagu iibinaya suuqa qoray mid aan doktor cadeeyna la iibin waxa Soomaaliland u sheegay waxaanu ognahay wasiirka dal cadaan oo dhaqaatiirta ku shaqeeya ku dhirbaaxay daawo xumaan kuwa kalena waa ka cabsadaayo yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka dr Saleeban Ciise Axmed xaqla toosiyo oo hadal dheer u jeediyay dadweynaha reer Adi Cadaaye isagoo warbixin ka siiyay siday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland uga go'an tahay in dhammaan adeegyada caafimaadka la gaarsiiyo bulshada reer Soomaaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka hadlaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa aan kale ku faraxsanahay inuu dhammaad u dhow yahay MCHK nabadda aan dhagax dhigay ilaahay waxa ka baryayaan in dhaqso soo noqono aan furo insha Allah وكوالله مرينو وذالنا قلب كيسي داودي سي شغالي سي وديار وديار لك نقول مخلو معه دولد ومدحوين أحمد سيلاني يوكي هاي مدحوينو ودولد دي بخلطك ودولد دي هرمرك وادرك تنهبيني يم معلم وحبال لقبانية وشغال الله وزارة عفواتكم وحقبتك حكومة مدحوين أحمد محمد محمد سيلاني هي كم afriyaanta ka saaro shaqeynaynaa umadan waxu qabanaynaa waliba waliba gobolka sool iyo sanaag wasaaradda wuxuu yahay priority mudnaanta koowaad baan siinaynaa waan maana axmed dagaal telefishinka qaranka somaliland adi cadeeye dhinaca kalena xaflada ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfuray adeega cusub ee dahab oo ay soo kordhisay shirkadda weyn ee caalamiga ee dahab shiil ayaa lagu qabtay qayb ka mid ah dalka somaliland warbixina muurta ku saabsan iyo sidii ay xafladaha soo dhaceenba waxa goob joogayaal inoogu ahaa telefishinka qaranka saxafiyiin ka tirsan oo ku sugnaa goobihii ay ka dhacday dahfurka ee dahab geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed xaqla toosiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyay dahfurka adeega ee dahab ee ay shirkadda dahab shiil ee group ku soo kordhisay adeegyadeedii hore kaasi oo qayb ka qaadan doona isu dirista lacagaha xawlada ah ee dibadda iyo gudahaba iyadoo oo la adeegsanayo mobile-ka wasiirka wasaaradda caafimaadka oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu muujiyay sida ugu faraxsan yahay talaabadaasi ay loo qaaday dhinaca horumarka ee ay hirgelisay dahabshiil group runtii shirkadda dahabshiil waa shirkad weyn oo mug leh oo miisaan leh adeegyo badanna u qabata dadkeena ee bulshadeena adeegan ay maanta soo kordhisay sanadkii hore ay bilowday maanta la maraya sanaag waa adeeg aad u wanaagsan waa adeeg aan u baahanahay waxaanan faraya mujtamaaca ama bulshada reer sanaag inay ka faa'iido waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo shirkadda dahabshiil oo wasaarad ahaan nagala qayb qaadata horumarinta adeegyada caafimaadka xubno kamid ah maamulka shirkadda dahabshiil gobolkaasi Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo tafaasiil ka bixiyay adeegyadan iyo sida ay u shaqeyn doonaan sidoo kalena magaalada Laascaalood xarunta gobolka Sool ayaa iyaduna lagu qabtay xaflad taasi la mid ah oo ay shirkadda dahabshiil ku daafuraysay ama ku soo bandhigaysay adeegyadaasi cusub ee dahab amaba adeegsiga lacagta la isu dirayo ee dhinaca mobile-ka maamulka gobolka kan degmada madaxdhaqabeed dadweyne kale oo tiro badan iyo waliba mas'uuliyiin ayaa iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay iyaga oo halkaasi hadal ka jeediyay ay ku tilmaamayaan faa'iidada uu yeelan doono adeegani magaalada Gabeel ee xarunta gobolka Gabeel ayaa iyaduna waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayay adeegaasi cusub ee dahab waxana maamulka shirkadaasi dahabshiil ee gobolkaasi Gabeel ay ka warameen qaab socodka hawlahaasi iyo sida uu u shaqeyn doono iyaga oo tilmaamay in uu dardar gelinayo xiriirkii ka dhaxeeyay macaamiisha kala duwan iyo shirkadaasi dahabshiil waxaana ay sheegeen inuu wax badan u fudayn doono oo la xiriira xawlada lacagaha
magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaduna sida ay ku soo warramayaan wariyayaasheedu waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo iyaduna qayb ka ah daafurkaasi amba dhaqangelinta adeegaasi cusub ee shirkadda dahabshiil ay soo bandhigtay kuna soo kordhisay adeegyadii hore ee e dahab ee isu gudbinta lacagaha. Munaasabaddaasi oo ay ka qayb galeen maamulka dowladda, madax dhaqameedka, aqoonyahanka waxgaradka iyo weliba dad waree kala duwan, waxaa halkaasi ay maamulka shirkaddaasi dahabshiil gruub kaga warrameen adeegaasi cusub iyo dariiqooyinka uu marayo ee u fududeynaya bulshada amaba macaamiisha isu gudbinta lacagaha. Halka magaalooyinka Burco iyo Berbera ee xarumaha gobollada Saaxil iyo Tubdheer iyagana lagu qabtay xaflado waaweyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina lagu shaacinayay dhaqangalka adeegaasi cusub ee e-dahab ee ay dahabshiil gruub ku soo kordhisay adeegyadeedii hore, gaar ahaana dhinaca xawilaadda lacagaha kala duwan. Halkaasi oo maamulka dowladda iyo mas-uuliinta shirkadaasi dahabshiil ay ka warrameen tallaabadan loo qaaday dhinaca horumarka ee la xidhiidha adeegaasi cusub ee casriga ee shirkadda dahabshiil ay ku soo kordhisay adeegyadeedii hore. Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: safiirka dalka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Wigan iyo hoggaaminayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay riwaayadda caanka Shakespeare oo qoraa u dhashay dalka Britain oo hargeysa xubno matalay ay soo gaareen. Shakespeare oo qoraa u dhashay dalka Britain oo sanadkii 1599 soo saaray buugaag iyo qoraallo tiro badan oo ka hadlaya dhaqanka iyo afka dalka Britain ayaa hargeysa lagu soo bandhigi doona qoraalladiisii iyo riwaayadihii u qori jiray ee dhinaca afanka iyo dhaqanka. Dalkii 70-aad ayay Soomaaliland ka mid noqonaysaa lagu soo bandhigo riwaayadaasi. Shir jiraan ay ku qabteen kooxda hageysa riwaayadaasi caanka ee Shakespeare ayaa waxay sheegeen in Soomaaliland ay u doorteen dhinaca nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta awgeed inay ku soo bandhigaan dalkii 70-aad ee lagu soo bandhigo riwaayadda caanka ee Shakespeare. Waxaana halkaasi ka sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliland ay si ballaaran u soo dhaweeyaan riwaayadaasi iyo qoraalka caanka lagu soo bandhigi doono caasimada Hargeysa. Isla waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse oo guddoomiyaha rugta reer C oo iyadu soo qabqaabisay barnaamijkan. First I would like to say an immense and huge thank you to Jama and to IN and to this cultural foundation for inviting us here and helping us to get here, to get a great venue here in Hargeisa. It is an enormous honor for us to be here in Somaliland. It's a huge honor for us to be, I think, the first play to come in from outside the country since independence. That is an immense honor. This production of Hamlet has toured already to 71 countries. Our aim is to tour to every country in the world, to play to all 204 countries in the world. We are doing it because we love this play. We believe that this play is always relevant, always fresh, always new, always modern, and that it always has something important and beautiful to say everywhere it goes in the world. Dhinaca kalena agaasimaha waaxda goboleed ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu gobolka Hawd. Warbixina muurta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Cawaale. Iyadoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka bilaabantay kaarka diiwaangelinta ee muwaadinku xaqa uu leeyahay ayaa ka bilaabantay gobolka Hawd muddooyinka dambe, iyada oo si habsamiya ugu socota deegaamada hoos yimaada gobolkaasi Hawd. Ayaa waxaa kormeer shaqo ku tegey agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka Cali Xasan Cawaale oo kormeer shaqo ku maraya ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubad. Waxa uu kormeer ku soo maray deegaamada hoos yimaada gobolka Hawd ee ay ka socoto diiwaangelintu. Waxa uu warbixin ka dhagaystay howlgallada goobahaasi ku sugnaa iyo cuqaasha iyo waxgaradkaasi ku sugan deegaamada sida degmada Bali Cabane, degmada Soola Bari, iyo degmada Balligubadle, tuulada Gumburaha, taasi oo ay ku sugnaayeen dadweynahaasi iyadoo si habsamiya uga socoto howlaha loo idmaday shaqaalahaasi aadna uga mahad celiyeen intii ay ku sugnaayeen goobahaasi, iyadoo ay tahay waqti jiilaala. Dadweynuhuna hadba marka ka dambeysa uu soo kordhayo, waxaanu ku wacyigeliyey inay dhammaantood qaataan kaarka muwaadin
haweenka xaqna uu leeyahay qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland si aanay hadhowto dib u deedeyn Axmed Maxamed Awale xarunta gobolka Hawde magaalada Baligbadle maamulka degmada Barberana waxa ay maanta si rasmi ah u bilaabeen dib u dhiskeeyada yaatirka lagu sameeyay jidadka waaweyn ee magaalada Barbere ee xarunta gobolka Saaxil warbixina murta ku saabsanna waxa ay noo soo diyaariyay waa kan wariye Muqtar Cabdiraxmaan maamulka degmada Barbara ayaa maanta si toos ah u bilaabay dayactirka iyo dhisidda jidadka kala duwan ee gudaha magaalada Barbara iyagoo maanta si toos ah u bilaabay mashruuca uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudafar maalmooda ka hor u dhagax dhigay gaar ahaan dhismaha wado 8 km oo ku wareegaysa gudaha magaalada Barbara waxaanay wadadaasi ay maanta si toos ah u bilaabatay dayactirkeeda gudaha magaalada Barbara iyadoo ay maamulka degmada iyo sidoo kale hay'adaha kale iyaguna laamiga ah ay ka qayb galeen munaasabadaasi lagu dhigaayo jidadka kala duwan ee magaalada Barbara jidka asfalka ah ama casriga ah gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu isagu tilmaamay in ay wadooyinkaasi casriga ah ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Barbara isla markaana ay sanadkan u qorsheeyeen soo celinta bilicda magaalada Barbara mashaariicdaasi way istaba socon doontaa insha Allah waxa arki doontaan maalin kasta waan dhagax dhigi doonaa insha Allah waan maalin kastana waan bilaabi doonaa wadada aan maanta taaganahay waa wada 8 km oo asfala waxa kharashka 8 km kala barkeed ku dhow labada dhinac ee lagu talagalay bini'aadamku inuu kaga beero gaadiidka waxaan wada naqaanaa wadadii aan wada isticmaalayna haduu keeriyan wato wadadu maraya haduu qof lugayn wadadu maraya siduu uga badbaadi lahaa gaadhigu hawligiisa u mar lahaa wadada dhexdeeda sanadka 2015 waxaa loo qaatay quruxda degmada Barbara insha Allah taala gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliland ay ku dadaalayso sidii ay shacabka Soomaaliland iyo waddanka ay u horumarin lahayd mashaariicdan ay yihiin kuwa dhaxalgal ah oo u hari doona mustaqbalka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo gudoomiyaha gobolka Saaxil beeniyay hadallada ka soo yeedhay dadka mucaaradka iyo iyagu dadka meelahaasi hadallada aan qiimaha lahayn kale dad badan baa socon wax u sheeg baa jira dad badan baa ka naxsan horumarka ay degmadu gaadheyso dad badan baa sheekooyin bilaabmacan iyo dhugaa ka sheekeeya oo leh shicib iyo mas'uul bale waxaan u sheegayaa mas'uuliyiinta iyo shicibka hadlaya war maanta maxaynu mara ka nahay maanta maxaynu hor joognaa maanta ummadkii ma joognaa laakiin ma ka mara kacaysaan kuwii sida xun u sheegayaa ku dhintaan baan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Barbara iyo xukiyaha dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyay waxay si weyn u soo dhaweeyeen wadadan asfalka ah ama casriga ah ee ay maamulka dowladda hoose Barbara ay ku wareejinayaan jidadka gudaha magaalada Barbara mara dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbara ayaa iyaguna dareen farxad leh ku soo dhaweeyay dhismaha jidkan casriga ah iyagoo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland sidoo kalena sheegay in ay taageersan yihiin waxqabadka iyo horumarka xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay sidoo kale ay si weyn ugu mahadnaqayeen kuna tilmaameen maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara degmada Barbara gudoomiyaha golaha deegaanka Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin isla maamulka gobolka Saaxil waxay sidoo kale ay maanta tababar ay ugu soo gabagabeeyeen magaalada Barbara qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda tababarkan lagu baranayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa hadayarta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana tababarkaasi oo muddo 10 maalmood ka socday hotel Barwaaqo ee magaalada Barbara lagu baranayay xirfadaha fudud ama soft skills-ka waxna ka socday hay'adaasi IOM oo iyo tababarkan soo qabanqaabisay iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jir ah tababarkaasi u soo gabagabeeyay uma mahadnaqay dadkii ka qayb qaadanayay tababarkaasi iyo muddadii uu soo socday iyo sidoo kale hay'adaha ka taageera xukuumadda Soomaaliland gabagabadii tababarkaasi ayaa halkaasii waxa ay mas'uuliyiinta gobolka iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda IOM oo iyo tababarkaasi waday ay shahaadooyin ku guddoonsiyeen shaqaalaha hay'adaha lamaha dawladda ee muddada ka soo qayb qaadanayay tababarkaasi Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Barbara maayarka degmada Baligubadlena waxa uu kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelinayso qayb ka mid ah gobolka Hawd warbixina murta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiqaadir Almisyare maayarka degmada Baligubadle ee gobolka Hawd Cabdi Iimaan Jaamac iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa kormeer ku tagay mashaariic kala duwan oo hirgelintoodu ka socoto degmada Baligubadle qaarkoodna ay dhamaystirmeen kuwaas oo laga dhisayo dhismayaasha xafiisyada laamaha dowladda ee degmada Baligubadle xogeyaha dowladda hoose ee degmada Baligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa ka warbixiyay mashaariicdan hirgelintoodu ka socoto degmada Baligubadle waxaana uu yiri asluubta ciidanka sidoo kale aanu isno hay'adaha kale ee dayacan
sida diirarkoo kale iyo wixii ka dayacan ribiid aanu ku samayno qorshaha sanadka 2015-ka ayaa waxaa noogu jirta inaanu dayactirno iskuullada hoose dhexe. xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Beligubadle ayaa soo dhaweeyay mashaariicdan ka socda degmada Beligubadle, waxayna yidhaahdeen sadaasoo ah mid keligiis aan ahayn ee ah mid dhowr meelood ka socota, dhowrka meelood ay ka socoto iyo qaar diyaarsan. Intaba waxaa hawlgelisay dowladda hoose ee degmada Beligubadle. Imika haysata degmada Beligubadle intii golaha deegaanka la magacaabay waa dowladdii hoose ugu waxtarka badnayd. Dowladda hoose u dhisay sideedkii weynaa oo ay waddo halkan iyo jeelka labadaba sanadkii naga tegay wixii lasoo qabtay wax fara badan baa lasoo qabtay. 2012 laguma soo koobi karo. Maanta 2014-2015-ka waxaa loo bilaabay inaan dayrarkan bilowno. qaar kaloo kasii badanaa bilaabmaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayorka degmada Beligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa bulshada ku nool degmadaasi ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dhinaca horumarka. Horta xaaladan gobolka imika aan cunuga taaganahay waa tiim aan digeyto uu dhagaxa noo dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siraayo. maalintii dhigeyto na soo maray imika waa aragtaan dayrkii waa dhammaad adu wax yar baa horsan inuu dhowrka shan sasoo inda baaqay aba. waxaan ummadda ugu baaqaynaa inay wax qabsadaan oo ay gacan la siiyaan xagga cashuuraha maadaama aan sanad cusub ku jirno. ugu dambeyntii maayorka Beligubadle iyo howlwadeennadan la socday waxay soo kormeereen xarunta cisbitaalka weyn ee magaalada Beligubadle. wararka kalena idin ka hayno gobollada iyo degmooyinka Soomaalilandna waxaa ka mid ah maamulka degmada Tagwa Jaale oo warkacaya maayorka degmada Tagwa Jaale Xaashim Maxamuud Cabdi ayaa maanta ka warbixiyey howlgano lagu banaynayo xawadada dhex marta xabaalaha ku yaalla magaalada Tagwa Jaale oo guud ahaanba laga dhigi doono mid laamiya, taasoo noqotay mid ay ku haagtay waddadu isla markaasina dib loo dhisayo. maayorka degmada Tagwa Jaale Xaashim Maxamuud Cabdi ayaa goreba isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya wax hadaladiisii ka mid ahaa. xabaasha la dul maro ama waa in laga saaro ama waa in laga wixiyo qalad baa dhacay inay ama ka saaraan bay ahaayeen amay ka wixiyaan. intana waa la dulmariyado sideediya culimaadiinka horumarinta iyo dadweynaha Tagwa Jaale dhammaantood waxay isla garteen in xabaalahaasi sidii looga saari lahaa fuluga la qabto. annagu maamul ahaana qaybteeda ka qaadanaynaa idinka waxaan ku dhiirin lahayn xabaalahaasi sidii looga saari lahaa inay dadweynuhu aada iyo aada ay uga qayb qaataan. qolka horumarinta waddada samaynteedu ajir ku jiro haddana dhibaatadaasi meytida aynu ku samaynayno ee aynu dul marayno ajir weyn baa ku jira xabaalaha ka saarayno. sidoo kale dadweynaha reer Tagwa Jaale ku dhaqan degmadaasi Tagwa Jaale ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashruucan ay dowladda hoose degmada Tagwa Jaale ka wado magaaladaasi Tagwa Jaale. xabaaluhu saarista ina wax fiican tahay baan u arkaa maxkamaansa, iyadoo maadaama nin badan dul maraynaydii lafaha dadka markaas si wanaagsan baan u arkaa inay tahay wax wanaagsan baa la qabtay. aad iyo aad bay fiican tahay xagga akhridii xagga dunidaba xabaalaha ka saaristooda. gudoomiyaha jaamacadda Golisna waxa uu ka qayb qaatay xaflad loo sameeyey urur ay ku midoobeen ardayda jaamacaddu. warbixinta murta ku saabsan waxaynu soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse. munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen maamulka macalimiinta ardayda jaamacadda Golis Hargeysa Burco, ardaydii ka baxday jaamacadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu daahfuray urur ka dhexayn doona ardaydii ka baxday jaamacadda Golis iyo ardayda dhigata waqtigan, kuwaasi oo ka shaqayn doona isku xidhnaanta jaamacadda iyo danahooda. qaar ka mid ah ardayda sannadihii hore ka baxay jaamacadda iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ururkan ardayda ka dhexayn doona waxaan ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay marxaladihii jaamacaddu ay soo martay tan iyo waqtigii la aasaasay. gudoomiyaha jaamacadda Golis University Professor Siciid Axmed Xasan oo ku dheeraaday yoolka himilada higsiga jaamacadda iyo maraaxilkii ay soo martay ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay ururkan uu yahay sidii ay isku ku xidhmi lahaayeen
ardaydi ka baxday jaamacadda Golis iyo ardayda dhigata haatan kuwaasi oo kuwi ka baxay ay haatan ku kala nool yihiin meelo fara badan oo caalamka ka mid ah waxana uu ka waramay muhiimadda ururkani uu u leeyahay dhinacyadii ka baxay iyo kuwa haatan dhigta jaamacadda Golis waa jaamacadaha Golis oo dhan hargeysa kaliya maaha waa berbera burco iyo ayar gaaban way ku jirtaa Association-ka maanta ama ururkan aan caawa furayno indhaha furayno waa lagu wada jiraa waxaan markaa in yar ka hadlayaa alumnaygu horta ururka ardaydii ka baxday jaamacadda oo ay leeyihiin jaamacadaha adduunka oo dhan faa'iido fara badan ayuu jaamacaddan u leeyahay ardaydii ka baxdayna u leeyahay wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah mulkiilaha hoteelka Summer Time ee magaalada Hargeysa Siciid Sheekh Umar ayaa munaasabad martiqaad casho sharaf ah ugu sameeyay magaalada Hargeysa hoggaanka cusub ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo martiqaadkan oo ay ka qayb galeen guddoomiyihii hore ee dalada Sonyo Mubaarak Ismaaciil Tani iyo madaxda daladaasi waxa hadal dulucdiisu ay la xiriirtay soo dhaweyn iyo ujeedada martiqaadkaasi halkaasii ka jeediyay mulkiilaha hoteelka Summer Time ee magaalada Hargeysa Siciid Sheekh Umar gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Mubaarak Ismaaciil Tani iyo gudoomiyaha dalada Sonsaf Mustafa Saab halkaasii ka hadlay ayaa hadallo isugu jiray talo tusaale iyo dardaaran halkaasii ka jeediyay gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Siyaad Umar Cali ayaa waxa uu ka mahadceliyay martiqaadkaasi uu u sameeyay mulkiilaha Summer Time waxaana uu xusay in uu dareensan yahay muddadii daladaasi soo jirtay iyo dadaalka waxqabad ee mas'uuliyiintiisa hoggaamisay waxaana uu sheegay in hoggaankooduna uu hawsha dalada ku wadi doono wadajir iskaashi iyo gacmaha oo la isqabsado wariyaha telefishinka qaranka ee wadanka Kenya Cabdullaahi Dheerana waxa uu warbixin aad u qoto dheer inooga soo diyaariyay xaaladda nololeed ee jahliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Eldoret ee wadanka Kenya warbixina murta ku saabsanina waxa uu dhacday sidan iyadoo ay jiraan dadweyne badan oo asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ku dhashay kuna dhaqan dalkani Kenya ayaa waxay ka hayaan xirfado kala duwan iyo shaqooyin ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda shaqooyinkaasi oo isugu jira qaar Tambariiriya iyo qaar kale oo Barmala haddaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka hawlgala dalkani Kenya mar u booqasho gaaban ku tagay Kenya Pipeline Company oo ah dhuumaha saliidda qaada ee ku yaalla magaalada Eldoret ee gobollada Waqooyi Galbeed ee dalkani Kenya ayaa waxaanu kula kulanay yar badan oo reer Soomaaliland ah goortaasina ku sugan kana shaqeeya kuna dhashay gobolladani saliidan ayaa ka yimaada magaalada Xeebeeda Bombaasa iyadoo dhuumaha ka soo qaaday ku soo shubaan haamahani halkaasina looga qaybiyo dalalka ay ka mid yihiin Congo, Sudan, Uganda iyo dalkani Kenya haddaba mid ka mid ah dhalinyaradii goobtaasi ka shaqeynaysay asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo magaciisu yahay Aadan Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay goobahan dadka reer Soomaaliland asal ahaan ka soo jeeda ay uga shaqeystaan waxaanu ku bilaabay sidatan magacayga waa Aadan Maxamed Axmed anigoo kamid ah dhalinyarada Soomaaliland ka soo jeeda oo ku dhashay dalka Kenya ayaa waxaan uga shaqeynaa Kenya Pipeline Company oo dhinaca saliidda u qaabilsan oo kompaniyaal badan a jira oo private-ka iyo kuwa dawladda oo halkan isku imaadaan oo Mombasa saliidda ka imaado halkan ka raba oo saliidda meelo badan ka mid Suudaan la geeyo oo Congo iyo Rwanda iyo Congo ayaa ka mid ah annagoo dhalinyaro badan oo Soomaaliland ka soo jeeda ayaa halkan ka shaqeyna halkan isku imaanay annagoo badan ayaa halkan ku joogna oo dhalinyaro Soomaaliland Ilaahi Cabdicali TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Eldoret halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm haatana daawadeel ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda dalka Israa'iil ayaa waxa uu isu diyaarinayaa dagaal aad u xoog badan iyo weerar military oo uu ku qaado dalalka dariska la ah ee Syria iyo wadanka Lebanon halkaas oo ciidamada Israa'iiliintu ay ku andacoonayaan in halka laga soo riday gantaal aad u xoog badan oo soo gaaray gudaha wadanka Israa'iil gantaal laga soo riday dalka Suuriya ayaa waxa la sheegay in ay ku dhinteen tiraba laba sarkaal oo Israa'iiliyiina halkaas oo ay sheegeen dalka Israa'iil in ay jawaab military oo aad u xoog badan ay ka bixin doonaan weerarada kaga yimid dalalka Suuriya iyo wadanka Lebanon
رئيس الوزراء ودنك إسرائيل صحاف أو صحافة الله اللي أي بلان قادة إن أي عقاب آد أبضان أي مرين دوران داتك كدن بيد للكي لوغيستي لبا إسرائيلي إن أهولو قد لو ودنك إسرائيل تاسو أوشاق إن دلالك السوري ودنك لبنان أي أديار قروبان وير ملتري أو آد حق بضان أو كقادة دلالك السوري ودنك لبنان لنا عكلنا أورك حزب الله أي شاعك قاضي إن سديارنا يعني إسلام مركانا أي كدفاع دوران ذلك لبنان هذه مركاور رأيك سوق هذا إسرائيليين تو يضل شجع ذلك إيران إنه بلن قاضي مركا إنه تاجر ملتري وسين دانو حزب الله أو دجال آد حق بدن كل شرته ودن كإسرائيل حالا دن دجال إكس عصبنا تي برجع دحيا وحلاج عبس قبا إن إذا ماذا إسرائيليين تو أي ور آد حق بدن أكو قاضي جابها أي ريد كأي كسوقين أي ودن كسوريا ودن كلبنان تاسو أي عاديستان عيدا مدع إركا ودان كإسرائيلين تو إن الدقيم آذي حيوك بدان أي هاد يقول أوغيستان قوبها أي مركات دقيهين داد كالرايد كأه إكود لقام باريغا دحاء عيدا مدى كردستان أوكاشان أي حيوك غرير قلبات كورا وحايكو قوليستان إن مقالة كوباني أي مركا أكي قبصدان حيوك أي أس إسلاميك ستيد إكا دقال مدلال كإراقية ودان كسوريا حوجج كردية أي وحلا شجرة على كود أي سودان جوبل أو أي مركز أي كسارة إذا ماذا أي إس ولو لشجع إن إذا ماذا أي إس مركز أي إسكاب بحين إسلام مركانا أي سميين دوب قرش آذوين أو أي مركز أي كشجعين إن أي وير رجال علس أي كسوق هذا دون المجال ده كوبني أو كترسن وقوي جودن كسوريا إذا ماذا كردستان أي شجع إن أي سوين وجبيين حوجج أي إس تقال الذي وجود به كدا عين مجال هذا كوباني يضلنا عكرنا إذا ماذا مريكم كأي شيء إن أي ور هذا حب بدن أيكو قادين فريسة ما أي مركز الله هاي إذا ماذا أي إس إسلامك ستيت كدا قال ماذا لك العراقي ودك سوريا دادك كفالة هذا أرمها دجال كبرق دحه أي شيء إن إذا ماذا أي إس إسلامك ستيت أي هاتن كبحين قيبة كم إذا كردستان تاسو هاتن أي سكسي أورسانيا وبها إدجين دادك سنين تاء أيكو دقن دلك سوريا ودك العراق لنا عكر الدتك كفالة أرمها ملتري أبرق دحه أي كدري إن أي أذكت هاي إن سوين لوجا أتكاد إذا ماذا أي إس يجو أشجع إن أيهين إذا ما أذو حق بدن إسلام مركانا هات اللقى قبضي أكلية بقول كي بحال لوك أي هستن إذا أمريكا أي شجع إن أذكت هاي إن جواب فر بدن لقى صار أو كم إذا ودك عراقي ودك سوريا halka daawadeel waxaan ugu dhamaaday waro wixii dalkii dabadbaanu dikeeyno dikeeyna ay telefishka qaranka Soomaaliland xaruntisa magaalada Stockholm waani waa Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariye dhamaas xafiinta telefishka qaranka ay gala qayb qaadatay wararkan waxaanu daawadeel idinka ka tageyna inta aynu aragtin noocano kala hawada ku kulmeyno sida iyo nabad gelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh